halkan waa channelkeena xulashada wararka saaxiibyal kulanto waan wanaagsan meel kasta joogtaan u diyaar garoobayna daawatan wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka intiisa kale qodobada wararka ugu waaweyn waqtiga waxa kamida xubno ka tirsan beesha caalamka oo ku soo wajahan magaalada Kismaayo Sheikh Axmed Madobe kala hadlay arrimo muhiim ah oo qusaya xaaladda Jubaland iyo waliba cadaadiska lagu saaray wadahadalka dowladda federaalka waxa kale oo kamida xildhibaano dacwo ka Axmed Madobe soo gaaray magaalada Muqdisho Al-Shabaabna waxay weerar saakay ku qaadeen saldhig booliis oo ku yaala magaalada Balcad. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hor istaagtay munaasabad lagu xusi lahaa dadkii lagu laayay weerarkii ka dhacay xarunta xisbiga wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka falceliyay xog ku saabsan cabsi xagga ammaanka oo soo wajahday musharaxiinta madaxweynaha Galmudug kuwaas oo qeyra dhan muujiyay loolanka Sacuudiga iyo Qatar oo saameeyay ee go'aanka ay ka tahay Soomaaliya qaadato loolanka labadaasi dal. Dhammaanba warbixinadaasi kuba kalayaa saaxiibyaal wararkeena maanta aad ku daawo doontaan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe dhe gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan sheekooyinka weli warbixinada xiisaha badan halkaan soo gelino. Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa ku soo wajahan magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulkaasi ku meel gaarka ee maamulka Jubaland. Wafdi ka socda beesha caalamka ayaa maalmaha soo socda gaari doona magaalada Kismaayo xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubaland halkaasoo laga dareemayo khilaafka dhex yaala dowladda federaalka iyo waliba maamulka Jubaland. Xubnahan beesha caalamka ee danaynaya arrimaha Soomaaliya ayaa u tagay magaalada Kismaayo sidii xal waara loogu raadin lahaa khilaafka si xoogeysanaya u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba maamulka Jubaland taasoo sabab u noqotay in labada dhinac oo jarmo xiriirkii wada shaqeyneed ee dowladda iyo waliba maamulkaasi. Sidoo kale beesha caalamka ayaa la filayaa in xal u raadiyaan xiisadda ka taagan gobolkaasi Gedo oo sababtay in ay istaagaan dhammaanba adeegyadii muhiimka ahaa ee loo hayay shacabka gobolkaasi Gedo maadaama xubnihii Jubaland halkaasi u qaabilsanaa qaarkood shaqo joojin ay sameeyeen kuwana ay ku biireen dowladda federaalka. Madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe uu sharay un ku laabtay magaalada Kismaayo waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ku soo wajahayeen madax caalami ah kuwaas oo wada xaajood kafolkafool ay ku wada qaadan doonaan ku saabsan arrinta la xiriirta wadahadalka dowladda iyo maamulkiisa iyo mowqifka doorashada 2022 ee maamulka Jubaland. Maamulka Puntland iyo Jubaland ayaa si cad waxay u naqdiyeen ama ay u sheegeen bayna qayb ka ahayn doorashada Soomaaliya haddii aan wax laga bedelin xeerarka iyo sharciyada hadda baarlamaanka hor yaala. Labadan maamul ayaa sidoo kale qayb ka labada maamul ee khilaafka xoogan markan kala dhaxaya dowladda federaalka Soomaaliya kaas oo ah arrimo siyaasadeed oo sii xoogeysanaya marka loo eego khilaafka dowladda federaalka iyo waliba maamulka Jubaland. Dhinaca kalena xog ku saabsan xildhibaano ka mid ah waa xildhibaano dacwo ka Axmed Madobe ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xog weyn channelkeena xulashada wararka ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaankii hore ee maamulka Jubaland ay maalmihii la soo dhaafay soo gaareen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kuwaas oo dacwo ka Axmed Madobe. Xildhibaanadan oo tiradooda gaaraya ilaa 40 mudane ayaa dacwad ka madaxweynaha maamulkaasi Jubaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe. Xubnahan oo ka cabanaya madaxweyne Axmed Madobe inuusan muddo ku siman 35 bilood iyo 3 sano aysan ka helin xaquuqda ay ku lahaayeen maamulkaasi sida mushaarkooda xaquuqdii kale aasaasiga ah ee xildhibaanimo sida ay sheegeen qaarkood. Xildhibaanadan ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho waxayna kulan gaar ay la qaateen sanatarada laga soo doortay deegaanada maamulkaasi Jubaland kuwaas oo u gudbiyeen warqad kaga dacwoonayaan Axmed Madobe. Qaar ka mid ah xildhibaanadan ayaa jeenaalkiina xulashada waxay u sheegeen in dacwooduna ay u gudbin doonaan cid kasta oo wax ka qaban karta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, xeeraalinta iyo maxkamadda intaba ay u gudbin doonaan cid walba oo wajihi karta arrintan iyo weliba xaliga gaarista Axmed Madobe oo xaquuqdooda ay ku tobanayaan. Marka laga soo tago mushaar la'aanta ay ka tir oo mushaar la'aanta ay ka cabanayaan xubnaha maamulka Axmed Madobe waxaa jiray in ay tacadiyo kale ay sheegeen inay qabaan kuwaas oo loo geystay intay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo maadaama ay sheegeen inay ahaayeen kubaan xur ahayn oo Axmed Madobe ay u afduubnaayeen sida ay sheegeen. Warbixinadana kale waxaa qayb ka dowladda federaalka waxay hor istaagtay munaasabad maanta lagu xusi lahaa dadkii lagu laayay weerarkii ka dhacay xarunta xisbiga wadajir oo 2 sano jeersaday Cabdiraxmaan Cabdishakuurna oo uu ka hadlay. Maanta oo kale taariikhdu markaa 17 December 2019 waxay ku beegan tahay xuska sanad guuradii labaad ee weerarkii dowladda federaalka ay ku qaaday xarunta xisbiga wadajir halkaas ay ku dileen 5 ka mid ah askar ilaalo weeyday hogaamiyaha siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale weerarkaasi waxaa lagu dhaawacay
dhowr ruux oo ka mid ah hoggaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur ilaahay iminkana waalidiintooda iyo weliba reeraha wiilashaasi laga laayay dhammaantood aysan helin magdhow ku aadan weerarkan iyo weliba garaabasho ay ka bixisay dowladda federaalka weerarkaasi sida ay sheegeen ila ka mid ah xubnaha xisbiga. Qoraal kooban oo hoggaamiyaha xisbiga wadajir bartiisa facebook kusoo daabacay waxau ku sheegay in dowladda ay hor istaagtay xusidna waa xuska munaasabadda kadib markii ay diideen in hoteelada waaweyn ee magaalada muqdisho lagu qabto, laakiin waxa uu sheegay in xisbigu ay ka go-aantahay in la qabto munaasabadda xuskan sidii ay u dhici lahaa. Waxaan aad u naqdinaya, waxaan aada kaga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo damiirkoodu damqaday, dadnimadooday ku diideen weerarkii gabadfalka ahaa. Waxaan markasta lagu awood sheegtay qarannimada, laakiin waxaan diyaar u nahnay inaan sharci ku kala baxno, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dowladda federaalka weli war rasmi maysan kasoo saarin xasuuqii ay ka geysteen xarunta xisbiga wadajir ee magaalada Muqdisho, kaasoo 2 sano ka hor lagu weeraray dhismaha guri uu deganaa siyaasiga mucaaradka dowladda kasoo horjeeda ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame. Weli wararkan ayaa daawanaysan. Xog ku saabsan cabsi xagga ammaanka ah oo soo wajahday xubnaha musharaxiinta ee madaxweynaha Galmudug. Walwal xoogan ayaa soo wajahay musharaxiinta mucaaradka ay u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi Galmudug ee u diyaargaroobaya diyaargaroob ugu dambeeyay ugu jira ka qaybgalka doorashada, gaar ahaan doorashada gudoomiyaha baarlamaanka iyo kan madaxweynaha ee 2 ku xigeen oo la qorsheynaya dabayaaqada bisha December inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Ciidamada Ethiopian oo aad u hubeysan oo la leeyahay inay qayb ka yihiin howlgalka AMISOM ayaa si buux dhaafinaya magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo cabsi xoogan geliyay musharaxiinta mucaaradka ee u sharxan doorashada maamulkaasi Galmudug, kuwaas oo qaarkoodna ka cabsi qaba in la afduubto si la mid ah tii ku dhacday Muqtar Robow 2018 bishii December magaalada Baydhabo. Cabdiraxmaan Odowa oo ah musharaxiinta ugu cadcad ee doorashada madaxweynaha Galmudug oo ka hadlayay baarlamaanka hortiisa, waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay waa xukuumadda federaalka ay dhaqaajin la arahay Galmudug, welina fowdo iyo qalalaaso laga dareemayo sida uu sheegay doorashada. Wasiirka hore arrimaha gudaha haddana ah xildhibaan ka mid ah golaha shacabka ayaa shaki ka muujiyay sababta ciidankan gorgor ee ka tirsan xoogga dalka loo geeyay magaalada Dhuusamareeb iyadoo aanay jirin khatar gobolka ah kaga imaanaya Al-Shabaab sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Odowa waxa uu sheegay in ay wajahayaan cabsi kale oo ku saabsan in ciidanka Ethiopia ee lagu afduubtay Muqtar Robow mid la mid ah inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, isagoo sheegay in musharaxiinta loo baqayo ama qalqal amni ay dareemayaan, gaar ahaan dhise musharaxiinta taageersan Villa Soomaaliya ay tahay kuwo u riyaaqsan imaatinka ciidamada Ethiopia Dhuusamareeb. Laakiin waxa uu sheegay isaga iyo musharaxiinta kaleba in xagga amniga cabsi badan ay muujinayaan. Arintan ayaa imaanaysa xilli magaalada Dhuusamareeb maalmihii dambe si weyn lagu daabulayay ciidamada Ethiopiana, kuwaasoo la sheegay inaysan qayb ka ahayn ciidamada AMISOM ee Ethiopia ah. Qaybaha dambe ee wararkan ayaa soo gaaray 2 ka mid ah warbixinada noo harayeen eegi doona Al-Shabaab oo weerar ku qaaday ama weerar ka fulay degmada Balcad. Weerar kale oo Al-Shabaab waxay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda ee ku leeyahay Balcad, weerarkaas oo geysay khasaaro wuxuuna ka dhacay saakin degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya degmadaas Balcad waxay sheegeen dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee bar control ciidanka dowladda ee ku leeyahay halkaas ay weerareen. Sidoo kale warka waxa uu intaa ku daray in weerarka oo xigeen dagaal toos oo dhexmara ciidanka militariga Soomaaliya iyo waliba ragga weerarka soo qaadeen. Ugu yaraan ilaa 3 qof oo 2 ka mid ah askarta ciidanka dowladda ayaa ku dhimatay, halka tiro inta kale oo ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale dad shacab ayaa waxyeelo soo gaartay sida ay roo xaqiijin ila deegaanka. Dhanka kale Al-Shabaab ayaa ka hadlay weerarkaas waxayna sheegeen in ay dileen ugu yaraan 3 ka mid ah askarta dowladda. Sidoo kale waxa ay sheegay inay soo furteen 2 ka mid ah hubka waa 2 ka mid ah gaadiidka ah iyo waliba hub fara badan. Waxayna sidoo kale sheegay in nolosha ay ku qabteen xubno ka mid ah askarta dowladda. Ma jirto war intaa dhaafisan. Mujaahidiintiinu waxay saakay weerar ka geysteen saldhig ciidanka dowladda ee ku leeyahay Balcad, waxaan ku dilnay 3 qof. Wuxuuna ahaa weerar qorsheysan ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay baraha warkooda ay ku faafiyeen Al-Shabaab. Weli ma jirto wax hadal oo ka soo baxa dhanka saraakiisha militariga dowladda Soomaaliya ku saabsan weerarkii ka dhacay Balcad. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana lagu soo warramayaa ciidanka dowladda dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabeen dureedka degmada. Inta badan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa weerar xoogan waxay ka fuliyaan wadada dheer isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ee Balcad,
waa muqdisho iyo waliba jawhar sidoo kale wadada dheer isku xirta balcad iyo jawhar oo wado dadku inta badan ay isticmaalaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka ayaa qayb ka ah, iyadoo ay sidoo kalena hore halkaas ay ugu dambeyn ay ku dhinteen xubno saraakiil ah oo ay ku jiraan wasiiro ka tirsan maamulkaasi. warbixintana ugu dambeysana, Mareykankana waxa uu shaaciyo duqeyn ka dhacday jubbada hoose ee lagu qaarijiyey hogaamiye sare oo muhiim ah oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidanka Mareykanka Afrika ayaa faahfaahin dheeri ka bixiyey duqeyn diyaaradood oo shalay ka dhacday gobolka jubbada dhexe. Duqeyntan oo lala beegsaday deegaanka la yiraahdo Juma oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta degmada Bu'aale ee waxaa fuliyay ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya. Sidoo kale Africom waxay shaaca ka qaaday in weerarkaasi dhanka cirka ah lagu dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, walow aysan shaacin magaciisa iyo waliba hoggaanka ama wuxuu ka ahaa Al-Shabaab. War-saxaafeed ka soo baxay taliska Mareykanka Afrika waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu qaarijiyey hogaamiye sare, sidoo kale aysan jirin wax rayda oo waxyeelo soo gaartay. Dowladda Mareykanka ayaa sanadkan 2019 waxay xoojisay howlgallada ka dhanka kooxaha Al-Shabaab ay ka fuliyeen koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale Daacish ayaa qayb ka ah. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa sidoo kale ciidamada hubanta ah ee Soomaaliya iyo weliba kuwa Mareykanka ah ay howlgallo ka wadeen meelo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ay ku bartilmaameysanayeen saldhigyada muhiimka ah Daacish iyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Warbixintani ayaa ugu dambeysay saaxiibal wararkii aad ka daawanaysay maanta channelkeena xulashada wararka wanaagsan. Warkan kan xigeenta ku kulmi dirana madgelyo.